shaqada joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxaa gashay mugdi iyo cagajiid, taasoo ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ay hogaaminayaan wasiirka iyo agaasimaha guud, kuwaas oo muddodii u dambeysaba aan xafiiska aanay shaqa uga socon. Xogeeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee wadan Yuusuf Nuux Tadhase ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Wasiir Qambi. Waxaan u sheegay wasiirku inaanu si joogta uga soo xaadirin wasaaradda, sidoo kalena wuxuu dhaliilo xooggan u soo jeediyey isla wasaaradda. Asagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: baryahanba baraha bulshada aad la socoteen, wasaaraddii dhallinyarta ee ciyaaraha gebi ahaantiiba shaqadeedii way taagan tahay. Waxaynu ka hadli doonaa horyaaladii dalka ka bilaabmi lahaa ilaa gobollada iyo meel walba halka ay ku dambeeyeen. Shaqada joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxaa gashay mugdi iyo cagajiid, taasoo ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ay hogaaminayaan wasiirka iyo agaasimaha guud, kuwaas oo muddodii u dambeysaba aan xafiiska aanay shaqa uga socon. Wasiirka Wasiir Qambi, inkastoo uu shaqaalaha u fiican yahay oo uu xanaanayo, haddana taasi kama dhignaa in shaqadiisii ay wanaagsan tahay. Laakiin shaqada iyo aqoonta ciyaaruhu ma aha mid wax uu ka fahmayo. Wasiirku shaqadiisa si joogto ah uma yimaado xafiiskiisa, toddobaadkii 3 cisho ama 2 cisho ayuu yimaadaa oo uu saacado kooban joogaa. Mararka qaarna waxaaba dhacda inaanu toddobaadyo aanu xafiiskiisa ka soo rogin. Wasiirku ma aha mid awoodihiisa ka muuqato wasaaradda, waxay u eg tahay mas-uul ka sii jeeda waxa uu meesha ka socdaa iyo awoodaha isdhaafsan ee cid khaasi ay isticmaalaysa awoodihii u lahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu. Waxaan u soo jeedinaynaa Wasiir Qambi inuu waajibaadkiisa shaqo uu garto oo uu mid ula socdo, iyo inuu iska caslo xilka haddii aanu u gudan karayn sidii waajibaadku uu ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, taariikhda waa agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee isaga oo shaqaalaha ka mid ah wasaaradda noqda ama loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland. Waxa magacaabistiisu ay ahayd mid loo hawan yahay oo rajo iyo yididiilo iyo horumar ku reebtay ama ay ka rajaynayeen dhallinyarta baaxda sportiska iyo kubadda cagta Soomaaliland. Laakiin taasi waxay noqotay ka daro dibi dhal. Tallaabadii ugu horreysay agaasimaha guud ceebta weyn ku ah waxay tahay in booskiisii shaqaalanimo ee grade A ee uu isagu ku dallacay oo uu ku beddesho wiilkiisa curad, taas oo runtii hay-adda shaqaalaha dowladduna aan ku cambaaraynayno inay ka ogolaato, iyadoo oo aynu ognahay in shaqaale badan oo ay ka yihiin garsoorayaasha kala duwan ee gobollada Soomaaliland ka shaqeeya ay yihiin kuwa bilaa mushahar ah iyo gunnaba ku shaqeeya. In waaxdii ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gebi ahaanteedba aanay shaqayn ama shaqadeedii ay joojisay, hargeysa stadium iyo nadaafadiisa iyo leerkiisa iyo biyihiisa. Guud ahaan, nadaafadda garoonka kubadda cagta hargeysa stadium ma aha mid fiican oo sababi kara, waxaanu sababi karaa caafimaad darro ka dhalata. Guud ahaan, waxaa garoonka meel kasta buux dhaafiyey xashiish iyo caagado. Xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nadaafadinta iyo caafimaadka garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Qolalka labiska ee ciyaartoydu ma aha mid sidii lagu talagalay u dhowran, ma aha mid la daawan karo. Caafimaadka ciyaartoyga kubadda cagta Soomaaliland kuma aamini karno qolalka labiska ee ay ciyaartoygu ay ka soo baxaan. Haba yaraatee, ma jirto cid si maalinla ah, toddobaadla ah ama bilo ah u nadiifisa. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu dusha u rito nadaafadintooda. Suuliyada ay isticmaalaan ciyaartooyadu ma aha mid ay saxadoodu fiican tahay, waa mid buuxsamay oo ay saxradii bannaanka uga soo baxeen. Haddii ay wasaaraddii dhallinyarta ee ciyaaruhu ay ka shaqayn weyday garoonkii caasimadda Hargeysa Stadium, waxaanu diyaar u nahay ka xisbi ahaan inaan nadaafadino musqulaha garoonka oo buuxa, qolalkii laga soo baxayey oo iyaguna aan shaqayn, biyaha garoonka oo iyaguna ah kuwa aan muddo lagu shubin taangiyada, iyadoo loo og yahay
سيدي بيوه مهم كوجيهين شقادة كسرعة جرانكا يباه هذا استعمال كود دنيار تو باهنتاي حسب كودن يحد ديارو يهي إنه بيحيو تانجيد بيه سيتوك تانو بيحيو وح يدن عيب وين آه إن ليركو كتير جرانكا هرجيس استاديوم شركة دي ليركو أي قصتي كديب دايما فربدن أو إسقاري تاس أو صدح ذي بلودة كستانا للرعيو خرشات كا كوبا حيا ليركا هرجيس استاديوم هوريالك يدى يعتركا وقد دبينتي وحا آن دونينا إنا آن هالكن كحصنو دواقية بادن وآن كحسبي ودني آهان آن وسارد هروغ سوچو ديني أو أي داك تلاق سيد ديكوي دي حسبي ودني وحا ومرر بادن دواق دير يميد قابن با وكوشاقي إن قرون كي هرقيس استاديوم او بانيا هاي دا يعتر بالاران ما داما او مرتقليو سد حريال تدبات كيبا لغا عيارو سد حيو طبان عيارو تاس او إلا ماتا آني وساردو وحبكا قبان قرون كي هرقيس استاديوم وحا عيار والبا ددوينها لغا قادا لعاق تاس او دطوات كيبا آنو كو قياسي كردو لعاقار سبقليو كوتون مليان إلا لابا بقليو كوتون مليان او سمالان شلقا waxay is weydiin le halkay ayay martaa lacagta inta leeg naadiyada heerka koowaad ee caasimada Hargeysa waxa uu agaasimaha guud ka codsaday in khidmadii percentage ka ahayd ay lahaayeen garoonka lagu dayactirayo bisha Ramadaan wixii ka dambeeyana qaybtooda la siin doono hadaba iyada oo aanu waxba laga qaban garoonkii xisbiga wadani waxa uu soo jeedinaya naadiyada in meel ay ku ogaadaan percentage koodi حقا يولا هايين هادي كلا اي قادعان اني عيارا هوريالكا كاقايب غلان وقو دمبايتي واحا نسوي ديننا هالكي ايو كدن بيي حرير كيو كبادة عاكتا سومالي لان اي حقا اولا ها انو قابتو ترتنادو كبادة عاكتا سومالي لان سيدان لسو عنو وساردا دان يارد اي عيارو واحا يوارر كسو قاطي حرير كيو كبادة عاكتا سومالي لان اي لو دورتي اي كو يميد الالكتن حرير كيو كبادة عاكتا سومالي لان واحا يلكا كاقادي كرا اما دوران كرا wax shir weyn lagu dooran karo waxa weeye kooxaha caasimada iyo gobolada ka tirsan weeye garoonkii kubada cagta gobolka Hawdbal Gubadle oo ay ahayd in sanadka la dhameystiro guud ahaanba shaqadii ka socotay wuu istaagay kadib markii aan ku sameeynay dabagal halka ay lacagtu martay waxna loo sheegay in lacagtaasi ay soo baxday laakiin meel ay martay aanu garan weynay garoonkii kubada cagta lagu talo gobolka Hawd gabi ahaanba wuu istaagay garoonkii kubada cagta ee gobolka Daadmareed Oodweyne oo isna ay ahayd sanadkan in la dhameystiro guud ahaanba wuu istaagay shaqadii ka socotay haba yaraatay wax shaqo ah oo ka socda ma jirto gobolka Daadmareed sidaas ayuu ku waayay garoonkiisa kubada cagta ee laga dhislahaa Oodweyne garoonkii kubada cagta gobolka Saraar aynaba isagana hadalkiisa bada gobolka Togdheer Burco horyaalkii kubada cagta ee heerka koobaad iyo labaad ee bilaami lahaa bilowga bishan isagana waxay naadiyadii ka qaybgalayay ayna soo gaarsiiyeen inay niyajab ka taagan yihiin oo ay ku daaleen tababare isdaba jooga oo ay qaadanayaan gobolka Sanaag Ceeri Gaabo horyaalkii kubada cagta heerka koobaad iyo labaad ee isaguna bilaami lahaa shanta bisha bishan waxaa la sheegayaa in madaxweynaha madaxweyne Muuse Biixi uu tagayo gobolka Sanaag oo lala sugayo madaxweyne waxa ceeb weyn kugu ah kooxaha ka dhisan gobolka Sanaag koox kaliya oo mushaar qaadata ma jiro garoonkii Daale Stadium wuu xidhan yahay horyaaladii ka socda gobolka Sanaag iyaduna way taagan yihiin madaxweyne waxaad ku soo dhawaataa dhalinyartii ciyaaraha kubada cagta gobolka Sanaag oo aan qaban wax ciyaar ah waxaad ku soo dhawaataa horyaalkii kubada cagta ee ka furmi lahaa gobolka Sanaag oo taagan reesanaag waxa ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa gobolka Sanaag oo sidiisaba aan wax ka socda aanu jirin gobolka Gabiilay gobolka Gabiilay waa gobol aan ku ah kubada cagta Soomaaliland waxa ka soo jeeda ciyaartoy badan oo magac iyo sumcad ku lahaa gobolka Gabiilay waxa jira cabashooyin ballaaran oo naadiyada heerka koowaadna soo gaarsiinayaan kadib markii lagaga baxay balanqaad ahayd in labadii naadi ay ugu sareeyaa lugu yiri waxay ka qayb galayaan championka imkana agaasimaha guud uu ku wargeliyay in naadiga Hiryaalka Gabiilay ku guuleysta uu
وليبا سوغليو إسرائيل رب مدحويناها سومالي لان واحا إسكريريهن قبلك قبيلي وحكا سوتشي دا قبلك قبيلي عيارتويقا قبلك قبيلي يوكو حاق كدسان با كمواييان حاقا واحا كليهن إن مدحويناها إسكريريكا سوتشي دان أغا سماها قود واحا عيبكوا إنو داليرتي قبلك قبيلي وكوي راهضو هادي أد هشا واحد حاق وليديهن واحد يسكمل كسوة جدان مدحوينها سومالي لان واحانو كعو سنينا هانتي دور كوغود إنو قليو وسارة عيارها هانتي دور إن لقليو واحا كشقية وسارة عيارها صدح بقول يشان يسي ديتان شقالها قران مينو ميلا كشقيان شقالها وسارة داني يرضي عيارها إلا بشي مي إلا ماتا واح مشاري قاتل مجدو وانا عيبوين او دول هوغانسا وسيرك داني يرضي عيارها يا أجاسي ما هقول بقى واحد نشجعنا إن السحر بررتشلو إن دقاليه وعركه وكعي إن أدمات أكتهين شد الله ذي هالكمريان يقاوت الضروري شقالها كدي سن وسارد دل كم شارقته وسارد دل إني رضي عياره وإن هلان واحد حق ولا هاين صحفة ده واحد كعص نيا إن حق أتكو أدينتان وسارد دل ما يدل إني رضي عياره إلا ما تمشار ما يقاضن waxaan u leenahay waan sidax saa ay mushaarka ay helaan Rabila Ahmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gaciiro Television ka CBA magaalada Hargeysa.